dhanka kale ku eedeeyay Soomaalida inay ganacsiga ka furtaan goobo aan munaasab ku ahayn inay ku ganacsadaan. Wariyaheena Cismaan Xasan Cali Fantastic ayaa inoo soo koobaya waraysigii aanu la yeelanay taliyaha booliiska magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. kabtanka oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa hoosta ka xariiqay in boolisku ay dabagal ku sameyn doonaan sidii gacanta loogu soo dhig lahaa loona ogaan lahaa kooxaha ugaarsiga ku haya Soomaalida ku ganacsata dalka South Africa. Masar Mayamba inkastoo uu qiray inaysan jirin cid si rasmi ah boolisku ay u soo xireen falal la xiriira dilalka ka dhanka ah Soomaalida ayaa haddana xusay in boolisku ay mudnaanta siin doonaan sidii dabagal ay ugu sameyn lahaayeen kooxahaasi. dalka South Africa oo maalintii isku celcelis ay ka dhacaan dilal gaaray ilaa 50 ruux ayaa Soomaalida ku ganacsata dalkan iyana ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ka dhaca dalkan South Africa dadka ay soo gaaraan. booliska oo inta badan Soomaalidu ay ku dhalisho in aysan dabagal ku sameyn dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ayaa haatan boolisku waxa ka soo yeeraya balanqaadyo ku aadan in arrimahaasi ay wax weyn ay ka qaban doonaan. madaxa ammaanka ee booliska degmadani Kabtan Mayamba ayaa dhanka kale ku eedeeyay Soomaalida dalkani ku nool in aanu tixgelin siin booliska iyadoo uu sheegay in taasi tahay arrin ceeb u soo jiidi karaysa Soomaalida. kabtankani ayaa Soomaalida ku ganacsata dalka South Africa u soo jeediyay inay ka fiirsadaan goobaha ay ganacsiga ka sameynayaan isla markaana xiriir ay la sameeyaan qaybaha ammaanka si loo siiyo talooyin la xiriira arrimahooda iyadoo inta badan Soomaalida ay ganacsiga ka sameeyaan deegaanada isku raranka ahi ay degan yihiin dadka fuqarada ahi. waxaa xusid mudan in inta badan goobaha dilalka loogu geysto Soomaalida inay yihiin xaafadaha isku raranka ahi oo inta badan ay dadka madowga u badan yihiin.